assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warwixii dalkii dibadda naga soo gaaray habeenkani caawa qodobada warkeegu dorkoranna waxaa ka mid a wasiirka tamarta ayaa saxeex la galay wasiirka dhigiisa tamarta ee dalka kenya wararka calaabkana dalka maroq ayaa isku diyaarinaya in dhammaadka sanadka inuu dhaqaajiyo tareenka sida xawliga u socda ee tgb bismi illahi raxmaan raxiim wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane yuunis cali geedi ayaa waxa uu maalinkii shalay xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka kenya oo uu horkacayo dhigiisa wasiirka tamarta ee dalka kenya charles keter oo ay weheliya wafdi ballaaran intii haddaba kulankaasi uu socday ayaa waxaa labada dhinac ay isla soo qaadeen xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal gaar ahaana waaxda tamarta waxaana isla fursadaasi uun ay isku afgarteen sii xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga ku wajahan waaxda tamarta kulankaasi ayaa waxaa ka qeyb qaatay wafdi ballaaran oo wehelinaya wasiirka tamarta ee dalka kenya iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo reer jabuuti waxaana kulankaasi lagu soo gebagabeeyey iswadaarsigii ahaadiyaha taariikhiga ah iyadoo ay la xidhiidho hore umarinta barnaamijka ka faa'idaysiga tamarta geotermiga ba dib isu cusboonaysiisa ayaa waxa uu wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane yuunis cali geedi isaan qodobada warka usoo sheegnay uu la saxeixday heshiis dhigiisa dalka kenya charles keter haddaba heshiiskaasi qodobada ku xusanba waxa ay nooga warbixin doonaa wariyihii maxamed cusmaan buraxan maxamed oo sida aad sheegtay heshiisyadani ayaa waxa ay la xidhiidhaan horumarinta barnaamijyada ka faa'idaysiga jarmiga amba tamarta waxaana wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane yuunis cali geedi uu la saxiixday heshiis dhigiisa dalka kenya charles keter waxaana munaasabada saxiixaasi ay ka qabsoontay xafiiska jabuuti u qaabilsan horumarinta tamarta ee jotermiga odeg heshiiskaasi ay labada wasiir qalinka ku joogeen ayaa waxa uu ku saabsan yahay istaraatiijiyadda xoojinta xiriirka labageesoodka ee ku waajahan jotermiga munaasabada saxiixa heshiiskaasi ayaa waxa u joogay wafdiga ka socda dalka kenya oo ka kooban injineera iyo mas-uuliyiin sare oo qaabirsan jotermiga dhanka jabuuti waxaa u joogay mas-uuliyiinta u joogay waxaa ka mid ahaa danjiraha jabuuti u fadhiya kenya iyo agaasimaha xafiiska odeg xogeyaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga iyo wadiba mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga waxaa xusid mudan in dalka kenya uu ka mid yahay dalalka geeskeena afrika ee sida ugu weyn uga faa'iidaystay tamarta geotermiga waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka tamarta dalka kenya waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in qalinka uu kula duugo dhigiisa jabuuti wasiirka tamarta heshiiska isagoo ku saabsan istaraatiijiyadda xoojinta xiriirka labageesoodka ee ku wajahan waaxda geotermiga waxaana uu isagoo sii wata hadalkiisa yidhi waxaynu diyaar u nahay in jamhuuriyadda jabuuti aynu sii xoogan ugala shaqayno horumarinta tamarta geotermiga waxaana tallaabadani ay ka dambeysay ayuu yidhi iskaashiga iyo xiriirka aadka u wanaagsan ee u dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalka kenya intaasi kadib waxaan wareysi la yeelanay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane yuunis cali geeji ayaa waxa ugu horeyn ugu mahad celiyay uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wasiirka tamarta iyo khayraadka dalkaasi kenya waxaana uu sheegay inay xoojinayso tani iskaashiga u dhexeeya dalka kenya iyo dalkeena ay ku waajahaan dhanka geotermiga wasiirka uu munaasabadaasi ka hadlayna waxau yidhi waxaan u mahad celinayaa wasiirka kenya tamarta iyo wafdiga horkacayo oo maanta halkan jabuuti nala jooga si aan u saxiixno heshiis iskaashi oo u dhexeeya labada waddan waxaana ay ka dambeysay booqashadii ugu ambabaxay kenya halkaasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelo booqasho rasmi ku tegay labada madaxweyne uhuru kenyatta iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa waxa ay isla garteen in labada dal ay galaan heshiis wadajir ah oo ku aadan sahminta iyo weliba wadaagidda khibradda iyo tababarada labada dhinac maanta halkan ayaan ku gaarnay saxiixaasi waxaana aan si cad uu qeexayaa xoojinta iskaashiga dhanka tamarta amba geotermiga ee dalka kenya waxaana uu yahay mid horumar ka sameeyey gobolka dhanka geotermiga wax badan ayaan ka helnay oo aan ka faa'iidnay dhanka khibrad ahaan dhaqaajinta shaqada lagu soo saarayo ceelashii ugu horreeyay ee geotermiga uu dhaqaajiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle shalay waa wax wanaagsan in lagu soo marti qaado walaalkay taas waxa ay qayb ka tahay iskaashiga taariikhiga jabuuti iyo kenya ayaa waxa ay wadaagaan waxyaabo badan oo dhanka iskaashiga mustaqbalka ah
sidoo kale waxa munaasabadaasi ka hadlay oo wareysi aan la yeelanay agaasimaha guud ee Djibouti u qaabilsan xafiiska horumarinta tamarta ee geothermiga Dr. Qayaad Muuse Axmed waxaana uu xusay in heshiiskani uu suuragelin doono xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dalka Kenya iyo dalkeenna ee ku wajahan sidii loo suuragelin lahaa amba loo soo saari lahaa tamartaasi Dr. Qayaadna waxa uu yidhi heshiis entre gouvernementga Djibouti iyo gubernamoga Kenya aan maanta maxaan kulayda ku kala saxiixanay sidii loo horumarin lahaa geothermiga wadankeena heshiiskani wuxuu ku yimiday waa visitkii madaxweynaheena xaalad xaj Ismaaciil Margeelo uu ku tagay Kenya markii dhawaytay delegationka buuwinkan ahayn madaxweynaheena iyo madaxweynaha Kenya waxay ku heshiiyeen inay labada wadani relationkooda aad iyo aad loo sii xoojiyo si degdegan oo libana maxaan kulayda loo hirgeliyo heshiisada soo socda ee saxiix doono uu kani kamid yahay sidaad ogtihiin ba madaxweynuhu wuxuu soo saxiixay heshiis badan buu ku soo saxiixay Kenya kani geothermiga waxaan jeclaanay inaan sii hagaajino oo sii xoojino sidaan maanta aan uga faa'iideysan lahayn aan experience-ka amba horumarka ee Kenya ka gaadhay sida uumiga loo soo saari lahaa ee koranta looga dhalin lahaa sidaad ogtihiin ba Kenya waxay maanta soo saartay 600 megawatt iyo ka soo saartay geothermiga uumiga dhuka ee koranka dhalisay 600 megawatt waxay ka dhigan tahay waa 6 jeer capacity-geena astaliga maanta aan cunayno Djibouti 6 jeer bay geothermiga qorata ka soo saartay sidaad ogtihiin ba uumigaasina waa uumi 24 ka saacadood ba koran laga dhalinayo oo na raqiisan ah waxay taasi anaka odaygahan na dirdir gelinaysaa inaan dadajino shaqadayada sidaan maanta uumiga maanta Ilaahay dhulka hoostiisa uu noo geliyay aan soo saar lahayn maanta shicweynaha reer Djibouti ay uga wada faa'iideysan lahaayeen sheekh maxay ahayd maanta kooranka wadanka dhibaatada ay dadka reer Djibouti kala kulmayaan maanta aan u kaafin lahayn oon kooran raqiisa aan uga soo saar lahayn Masayid Maxamuud aan ku socono qaybaha kale warkayga caawa munaasibada gabagabo toobara oo ku saabsan shirkada abuurka iyo aqoonta asaasiga ee shaqgelinta 20 dhalinyaro oo sidata mashruuc ayaa ka qabsoomtay rugta ganacsiga Djibouti waxaana munaasibada soo qaban qaabiyay xarunta waxbarashada iyo horumarka ee marka magacooda la soo gaabsho loo yaqaan EDC oo ah waaxda iskaashiga fulinta hay'adda UZ toobarkaasi oo ay aqoontooda ka bixiyeen khabiirada xarunta EDC ayaa ah midaha iskaashiga u dhaxeeyay iyo rugta ganacsiga Djibouti iyo waliba wasaaradda haweenka iyo qoyska oo iyadu soo xushay ka soo qayb galayaasha tababarkaasi munaasabadaasi ayaa waxaa u joogay wasiirada haweenka iyo qoyska Marwo Muumin Axmed Xasan danjiraha dalka Mareykanka ku fadhiya Djibouti Larry Andre gudoomiyaha rugta ganacsiga Djibouti mudane Yusuf Muuse Dawale iyo wakiilka hay'adda UZ Rabiica Maten tababarkaasi oo socday muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa uu ka qabsoomay rugta ganacsiga Djibouti waxaana lagu soo qaaday sidii loo noqon kari lahaa shirkad leh waana mid loo soo hidisay 20 dhalinyaro ah oo rag iyo haweenba leh waxaana nidaamkaasi uu yahay mid la jaanqaadaya xaaladda bulsho dhaqaale ee dalka suku qodobkaasi waxaa sidoo kale dhalinta la baray nidaamyada iyo aqoonta asaasiga ee shaqogelinta waxaana tababarkaasi kadib gacan qaban doontaa dhalintaasi rugta ganacsiga ee Djibouti si ay u dhamaystiraan qorshaha hawleedkooda si kadibna ay u helaan maalgelin iyadoo ay u heliso wasaaradda haweenka iyo qoyska gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Djibouti mudane Yusuf Muuse Dawale oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu tilmaamay in tababarkani aqoontooda ay ka bixineen khabiirada waaxdeedii si uu yahay mid muhiim ah maadaama uu yahay buuri mid suuragelinaya u suuragelinaya dhalinyaradeena in ay gaadhaan meel sare oo waliba xirfaduna ay ku laadan tahay sidoo kale dhalinyarada reer Djibouti iyo xoojinta aqoontooda ayaa ah buuri mid aynu maanta mudnaanta siinayno si baritoole ay u helaan mustaqbal aad u wanaagsan waxaana daruuri ah in aynu dhammaantiin buuxa saarno kana wada shaqeyno shaqagalinta dhalinyaradeena dhammaan macdida dawladda ee qaabilsan arrintani ayaa ah inay xujiyaan buliiska shigooga iyagoo waliba fursad siinaya dhalinyarada sitaa mashaariicda si aynu u dhaqaajino shirkadaha wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muumin Axmed Xasan oo iyaduna munaasabadaasi khudbad ka jeedisay ayaa waxay tilmaantay in daruuri ay tahay in laga faa'iideysto fursad waliba oo ku soo marta waxaana hadaladeedii soo turjuntay wariye Fadma Saarax toute opportunité qui se présente à vous il faudrait savoir la saisir au vol fursada
إذن صاهر يورطا وإن أتكفى إذن ستان وإن روكتا جانعسيه أي يسوي ردها إذن كفري وانا هايد أغوين دالكا أو وحبداً إذن كفى إذن دونتا حقا شاق عبوركا وحادو صونتهين إن دمان وزاردوه أي كو أجبريهين إن أي وحيدن لقبتان مشاريع دا أسو أسو بندكتان مدحوينها جمهورية دا مدان إسماعيل عمر قيلي يا مر واللي بقى واللي بيده كواسية دلنتا سدي أيوجب بحلاهين عمل أنت سدا سأوجد وإن لما القشطة دلنتا أو ذا الحوجن لا بحيا كواسية كقيم قادنا يا هراء مركا وراء دلكنا وأيو دلنتوا مستقبلك دلك imiga hadana daan gudbino wararka caalamka oo sidan qodobada wararka ku soo sheegay dalka Maroko ayaa isku diyaarinaya dhamaadka sanadka 2018 inuu dhaqaajiyo taanka sida xawliga u socdaa ee TGV-ga markale inuu u soo noqono Maxamed Cusmaan Buulxaan oo falada wararkaasi noqay Maxamed waa sida aad tagtay dalka Maroko ayaa waxa uu isku diyaarinaya in uu taanka xawliga ku socdo oo dabeeqada sanadka 2018 ee TGV-ga uu hawlgeliyo waxaana sidaas uu ku noqon doonaa dalka ugu horeeya qaarada Afrika ee hirgeliya taanka sida aad ku dhareeyo TGV-ga isla markaas laga soo maray boqorka dalkaasi oo muhiimada ugu horeysa siyaasada lagu xaqiijay war ka soo baxay wakaaladda qaran ee Shumatafeerka amba dhanka xadiidka uu qaabilsan dalkaasi waxaana tani ay tahay mid fududin doonta isku socodka gudaha dalkaasi Maroko ayaa lagu soo waramayaa waxaana laga faa'iideystay qaybtii koobaad hadaba laakiin waxa u dhiman dhameystirkiisi oo waxa la dhameystiri doonaa dabeeqada sanadkan aynu ku jirnay 2018 tareenkan ayaa waxa uu saacadiiba goynayaa oo lagu qiyaasay orodkiisa amba uu soconayaa 370 saacadiiba oo kilomitir uu jirayo iyadoo uu fududin doono isku socodka waqooyiga iyo bariga dalkaasi Maroko Maxamed isla wararka caalamka waxaa jira Maxamuud oo 87 muhaajiriina oo horey ugu looga ciishay wadamada reer galbeedka laga bilaabaa Talyaaniga iyo wadamo kaleba hadda dib loogu soo celiyay dalka Faransiiska kadib markay soo badbaadiyeen markab uu leeyahay ciidama markab ay leeyihiin dhaqaatiirtan xuduud kale hayn afka qaran loo yaqaan Medecins Sans Frontières waa sida aad tagtay maxamed kadib markii ay iska diideen inay soo dhaweeyaan Talyaaniga iyo Malta sidoo kalena uu ka aamusay ambu iska dhagaytiray dowladda Faransiiska in dadkaasi ay soo dhaweeyeen muddo hal bila muhaajiriintaasi ayaa waxaa soo badbaadiyay markab ay leeyihiin hay'adda dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn dadkani ayaa ugu dambeyn ka soo degay marsada Valencia dalka Spain inkastoo dowladda Faransiiska iska dhagaytirtay haddana waxa ay u soo dirtay hay'adaha ku shaqeeya la shaqeeya amba ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo waliba socdaalka guud ahaan 87 qof ayaa laga soo xulay kuwaasi oo gaaray caasimadda Faransiiska ee Paris inta ay halkaasi ku sugan yihiinna waxa ay dadka badankoodu ka yimaadeen dalalka Chad, Guinea, Libya Ethiopia iyo dalal kale oo dadkaasi ka soo jahribeen 24 kamid ayaa waxa la dajin doona dadkaasi loo qaaday Faransiiska magaalada Lille halka 24 kalena la dajin doono magaalooyinka kale ee dalkaasi iyada oo loo kala qaybin doono guud ahaan magaalooyinka dalkaasi Faransiiska dadkani ayaa waxa ay dhanaayeen 600 oo qof oo la socday markabkaasi la soo badbaadiyay waxaana ay isugu jiraan caruur dhalinyaro iyo waliba dad kale oo fara badan oo ay soo badbaadisay hay'adda dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn oo badda Mediterranean-ka ka soo badbaadisay dadkaasi muhaajiriinta ee gaaray wadamada Yurub Maxamed isla wararka caalamka kun gaar ahaan dalka Japan ayaa waxa wali socda baadi goobyada uu raadinayo dadkii iyagu ka soo haray roobkii mahiigaanka iyadoo waliba hadda dawladdu ay qiimeyn ku sameeyso wixii khasaara ee arrixagaasi ka dhacay hadda waxaa joogsaday Maxamed oo roobkii faraha badnaa dalkaasi Japan ka da'ayay laakiin xukuumadda Japan ayaa waxa ay bilowday in ay qiimeyso waxyeelada ay soo gaarsiiyeen iyo waliba dhulkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobkaasi aadka u da'ayay soo rogay dadka faraha badan leh 60 sano ee ugu dambeeyay ayaa waxa uu noqonayaa roobka ka da'ay dalkani Japan kuwii ugu darnaa oo aad u saameeyay gobollada dhanka galbeed ee dalkaasi Japan ilaa 200 oo qof ayaa ku dhintay roobabkani isla markaasina waxaa la leeyahay meel ay mareen ilaa 130 qof oo kaleeje oo dayal kala duwan isugu jira magaalooyinka uu sida aadka u saameeyay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Hiroshima oo
وسيد أسامة يي راب كان يأت كود عيسى المركز نتدفع بدن الحلقة سكول مان وحهاج النقلية إلى تدباتن كن أو ملتري يبومبية يسوق جرا بوليسي أيدت كاسوق جرمدان إسلام المركز سنا بعد جاب أحد الله سمين ديا تدك أنت دنتي سلو حق جي هدي ترى دنتي سك بدن صحي يهدي أنت أسألك تعي يولي بدت كلومي سدي لو أجان لحق جدهان محمد ودم بين محنوقة سفر ما خصوصا ترامب في كيم madaxweynaha dalka Mareykanka iyo hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo Donald Trump ayaa waxa lagu soo wareemayaa in hadda xiriirkoodu uu wanaagsan yahay marka loo eego fariimaha ay isku dirayeen labadaasi madaxweyne isla markaasna ay isku dirayaan baraha bulshada ay ku xiriirday sida Twitterka laakiin ma aha kuwa la isku halin karo hadallada ay adeegsanayaan amba uu adeegsanayo hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo bartiisa Twitterka ku isticmaalay sida madaxweynaha Mareykanka lixdii bishan uu ku xaqiijiyay laakiin labada madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi iyo kan Mareykanka ayaa waxa uu kulan heer sare dhex maray 12kii bishii Juin kasoo gudubnay oo magaalada Singapore ay kulan isugu yimaadeen taariikhiga ay ku kulmeen labada madaxweyne isla markaasna arrimaha ugu waaweyn ee kulankaasi diirada lagu saaray ahayd sidii gacanka Kuuriya looga cilitir lahaa hubka nuclearka isla markaasna xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay u burburin lahayd hubkeeda nuclearka Maxamedow Maasirid Maxamuud Daawad yaa warka warkiina wanaagaynta qodobkaas ayaa warka gaabeynimo ku soo afmeerna warkani kulamidana intaynu markala ku kulmi doono waxaan idin ku dhaafaynaa habeen wanaagsan